kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa rooshka oo duqeymo ooda uga qaaday dalkii ugu dambeeyay ee ka darsan NATO oo uu booqanayay madaxweynaha ee dalka Mareykanka Joe Biden kadib hadal aflagaada ah oo madaxweynaha Mareykanka uu ku qaaday dalka Ruushka, taas oo keentay dhaleecayn xoogan oo loo jeediyay madaxweynaha Mareykanka in arrinta uu sii geeyay meel aad u cakiran, iyo sida gantaalada ee Ruushku ay u sugeen madaxweynaha ee dalka Mareykanka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ruushka ayaa gantaalihiisa ku bartilmaameedsaday dhinaca booqashooyinka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ay ku wajahnaayeen. Gantaalada Ruushka ayaa sabtidii waxaa lagu garaacay magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine, xilli sabtidii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu booqanayay dalka dariska ay yihiin ee Poland, taas oo xasuusin u ahayd in Moscow diyaar ay u tahay in ay ku garaacdo gantaaladeeda meel kasta oo ka mid ah Ukraine, inkasta oo ay sheegayso in diiradda ay saarayso duulaanka ay ku hayso bariga Ukraine. Inkasta oo Biden uu ku sugnaa caasimadda Poland ee Warsaw oo ka fog xuduudda Ukraine, haddana dalka Poland iyo magaalada Lviv ayaa wadaaga xuduud aad u dhow. Axaddii, ur iyo kiimiko ayaa hawada gashay iyadoo dadamiska ee Lviv ay isku dayayaan in biyo ay ku shubaan oo ay damiyaan xarumaha saliidda oo lagu garaacay weerar isxiga oo Ruushka uu ku qaaday galbeedka ee dalka Ruushka oo xuduud la wadaaga dalka Poland oo ka tirsan xulufada NATO. Mid ka mid ah ilaalada ee goobahaasi saliidda oo lagu magacaabo Yaroslav Prokibiv ayaa sheegay inuu arkay saddex gantaal oo ku dhacay isla markaa la burburiyey laba taangi oo saliidda. Duqeymaha dhanka cirka ee Ruushka ayaa ruxay magaaladani oo hoy u noqotay dad lagu qiyaasay 200,000 oo qof, kuwaas oo ka qaxay deegaanada ay ku noolaayeen. Lviv ayaa ka mid ah magaalooyinka ee ka badbaaday tan iyo markii duulaanka military ee Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, inkasta oo weerar gantaal ah dhowr jeer ay ku dhaceen qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha iyo xarumaha military ee ku dhow Lviv, iyadoo ku dhex jirta hoyga bambooyinka looga gabado oo ciriiri ah oo mugdi ah. Hooyo waayeela ayaa sheegtay inay rumaysan weyday in mar kale isku dayso inay ka gabato duqeymaha Ruushka kadib markii hore ay uga soo carartay duqeymaha Ruushka ee magaalada Kharkiv oo ka mid ah magaalooyinka ugu badan ee Ruushka uu duqeeyay dagaalka uu ku hayay Ukraine. Laba magaalo oo ku kala yaala cadhifyada dalka Ukraine ayaa loo arkaa kuwa ugu xun ee wajahaya duqeymaha iyo gaadoominta ee Ruushka toddobaadyadani. Mid ka mid ah magaalooyinkaasi ayaa ah Chernihiv oo ku taalla waqooyiga, meel istaraatiiji ah gaar ahaan waddada ka timaada xuduudda Belarus ee caasimadda Kiev, iyo magaalada Mariupol oo ku taalla koonfurta oo ah magaalada kad oo muhiima oo ku dhow badda Osif. Labadaba waxaa hareereeyay ciidamada Ruushka laakiin weli kuma guuleysa inay qabsadaan. Magaalada Chernihiv ee Ruushka weeraray tan iyo maalmihii ugu horreeyay ee duulaanka iyo toddobaadkii ugu dambeeyey, Ruushku wuxuu burburiyey buundada ugu weyn ee baabuurta ee ka baxda magaalada, waxaana uu ka dhigay buundadaasi mid aan la mari karin, taa oo goysay waddada ugu dambeysay ee dadka rayidka ay isku dayaya inay ka cararaan magaaladaasi si ay u raadsadaan cunto ama sidoo kale in la keeno gargaar bini'aadanimo iyo daawooyin. Dadka ku haray magaalada Chernihiv ayaa ka cabanaya qaraxyada ee isdaba jooga ah, jirka dadka waddooyinka daadsan, iyo baabuurta burburtay ee gooyay waddooyinka magaalada. In ka badan kala badh 280,000 oo qof oo magaalada deganaa ayaa mar hore ka qacay, boqolaalkii kale ee ku sugnaa ayaa la dilay. Duqa magaalada ayaa u sheegay wargeyska Daily Mail, ciidamada Ruushku waxay duqeeyeen meelaha la degan yahay si cad, waxayna si ula kaca u burburiyeen kaabayaasha rayidka, dugsiyada, xanaanooyinka, kaniisadaha, iyo dhismaha la degan yahay, iyo xitaa garoomada ee kubadda cagta ee maxalliga ah. Duqeymaha Ruushka ee magaalada Lviv ayaa dhacay iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu booqanayay dalka Poland oo xad la wadaagta magaaladaasi, isagoo sheegay hadal abuuray xiisad siyaasadeed oo hor leh oo u dhexeeya Ruushka
iyo Mareykanka hadalka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee hawada uu mariyay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa ahaa in Putin uusan siyaahin karin xuquuqda Ruushka wuxuu dhaliyay dhaleecayn xoogan oo uga timi diblomaasiyiinta Mareykanka ee rugcadaaga ah waxay sheegeen in hadallada madaxweynaha Mareykanka Biden ee xaaladda ka dhigtay mid adag iyo khatar hor leh dhinaca kale xogeyaha arrimaha dabadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in Mareykanka uusan raadinayn isbeddel nidaam oo ka dhaca Moscow ama meel kale oo adduunka ah Biden ayaa si toos ah wuxuu ugu bartilmaameedsaday Ruushka qodbad uu ka jeediyay sabtidii dalka Poland isagoo ka digay haddii hamiga Putin aan la xakamayn inay horseedi karto 10 sano oo dagaal ah Yurub xogeyaha arrimaha dabadda ee Mareykanka Anthony Blinken wuxuu sharaxay in madaxdiisu ay u badan tahay in ay ula jeedeen saameynta Putin ee ka baxsan dalkiisa oo ay ku jirto duulaanka dhiiga badan ku daatay ee Moscow ay ku qaaday dalka Ukraine balse uusan ula jeedin madaxweynaha Mareykanka gudaha ee dalka Ruushka xogeyaha arrimaha dabadda ee Mareykanka ayaa hadalkani ka sheegay shir jaraa'id oo la qaatay ra'iisul wasaaraha ee Israa'il arrintan ayaa timi kadib markii aqalka caadi lagu qasbay in hadalka madaxweynaha uu dib ugu laabto taas oo sidoo kale cala ka dhalisay Moscow Biden ayaa sabtidii ka sheegay Putin ilaah dartii ninkani ma sii ahaan karo xukunka ee Ruushka aqalka cad ayaa si degdeg ugu dhaqaaqay si uu caddeeyo in Biden uusan raadinayn isbeddel nidaam mid ka mid ah boodaha ugu waaweyn ee nukliyeerka qodobka madaxweynaheennu wuxuu ahaa in Putin aan loo ogolaan karin in awood uu yeesho dariskiisa ama gobollada kale kamuu hadlin awoodda Putin ee Ruushka ama isbeddel nidaam ayuu yidhi aqalka cad ee Mareykanka maamulka Biden wuxuu ka taxadiray in uusan u yeedhin isbeddel awoodaha ah Ruushka isagoo og in Putin uu arki doono mid sii kordhinaysa walaaciisa aqalka cad ayaa sheegay tani maahan in go'aan uu ka gaaro balse Biden afhayeenka ee Kremlin ee Ruushka Biskov ayaa sheegay mar uu la hadlay suxufiyiinta isagoo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waa inay noqotaa keliya doorashada ee dadka Ruushka ayuu yidhi toddobaadkii hore Kremlin ayaa ku eedeeyay Biden inuu aflagaadeeyay si shaqsi ah Putin kadib markii madaxweynaha uu ku tilmaamay hoggaamiyaha Ruushka dambiile dagaal madaxa golaha xiriirka dibadda ee Mareykanka ayaa u sheegay jariirada Politico in Biden uu u baahan yahay inuu soo diro Blinken ama la tiriyaash amniga qaranka Jack Sullivan ama sarkaal sare oo la mid ah si uu ula hadlo dhigooda Ruushka oo uu xaqiijiyo in Mareykanka uusan raadinayn isbeddel maamul siyaasiyiinta dabadda ee Washington ayaa sheegay in hadallada ee Washington ay sii kordhinayaan axmaqnimada kaligitaliska sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu aamino inuusan haysan fursado kale oo aan ka ahayn in la burburiyo dhammaan natiijooyinka ee wadahadallada faallooyinka Biden waxay ka dhigeen xaaladda adag mid sii adag iyo xaalad khatar ah ayuu sheegay madaxa golaha xiriirka dibadda ee Mareykanka khudbadiisa ee Biden uu ka jeediyay dalka Poland wuxuu soo saaray khad adag oo u dhexeeya dimuqraadiga iyo dulmiga isagoo ka hadlayay banaanbax oo ka dhacay qalcadaha ee Warsaw oo ay ka shidnaayeen midabada ee Poland iyo Ukraine Biden ayaa ku eedeeyay Putin inuu isticmaalay awood aan caqli gal ahayn iyo warar been abuura si uu u xukumo Ukraine Biden waxa kale oo uu dhaqaaqay inuu dejiyo wadamada bariga Yurub ee walwalsan wuxuu si cad u sheegay in isbahaysiga NATO ay difaaci doonaan wuxuuna uga digay Ruushka inuusan ku fakarin inuu ballaadhiyo duulaankiisa meel ka baxsan Ukraine laakiin Biden wuxuu caddeeyay in NATO ay ilaalin doonto wadamada xubnaha ka ah ayna ixtiraami doonto qodobada shanaad ka oo sheegaya haddii la weeraro xubin ka tirsan NATO in la difaaco xataa ha ka fakarin inaad u dhaqaaqdo hal inji oo aan NATO waxaan leenahay waajibaad muqaddas ah.